waxmaanta magaalada burco si ballaaran loogu soo dhaweeyey wariye cabdimaalik muuse coldoon oo ka mid a warbaahinta gobolka togdheer isagoo muddo bilo ah ku xidhnaa magaalada hargeysa isla markaana madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland uu fidiyey cafis ilaah cabdimaalik xornimadiisii usoo celiyey baa mahadle cid kastaaba wax fakrad kasta ha ka qabto waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha aqbalay madaxweynaha dalka soomaalilan oo aqbalay cafigiisii ayaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka soo bannaanbaxay baannu aad u mahadinaynaa cabdimaalik wuxuu ahaa nin ummadda qayb ka ah wuxuu ahaa mid danyarta la shaqeeya ummadda masaakiinta u shaqeeya u adeega ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa samafale cabdimaalik muuse coldoon runtii nin burco qaali ku ahayo gobolkan togdheer runtii nin ka qayb qaatay samafalka iyo u gargaaridda dadka jilicsan cabdimaalik sidii imika hurra sheegaya waxaynu ku naqaanay nin dad inta waalan inta taagta daran inta xanuunada la il daran inta lugahala inta jilicsan ee gobolkan ku nool iyo dalkaba nin runtii aad ugu gargaari jiray oo arrintaa caan ku noqday oo dalka o dhan runtii looga yaqaanay cabdimaalik arrintaa haddaan nahay reer gobolkii togdheer maanta halka aanu usoo wada istaagnay ee aanu ku soo dhoweynaynaa waa wanaaggii iyo qiimihii iyo waxtarkii aanu ku barannay qiimaha badnaa waxaan filayaa wakhtigoo kulul iyo innagoo xil sooman oo dadku ay sooman yihiin waan soo koobayna waxaanu aad ugu mahad celinaynaa alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaaha maanta halkan isugu keen keenay cabdimaalik oo xora oo ka mid ahaa ama aynu odhan karno waa shaqsiga hormuudka u ahaa muddo dheer in loo gargaaro dan yarta iyo sidoo kale dadka dhimirka wax ka qaba ee guud ahaan soomaalilan ku dhaqan iskuukan keenay soo dhoweynta qiimaha le aan u samaynayno samafale cabdimaalik muuse coldoon oo uu madaxweynaha soomaalilan axmed maxamed maxamuud siilaanyo cafiyey waxaan leenahay dadkii jilicsanaa ayaa tabayey dadkii u gurban jiray isaga cidga u ahaa ayaa tabayey waxaan leenahay cabdimaalik mar kale adigoo nabada oo xor ah kusoo dhow gobolka togdheer bismillaahi raxmaan raxiim runtii maanta waa maalin nooga duwan haddaanay saxaafadda gobolka togdheer ama guud ahaanba saxaafadda soomaalilan runtii cabdimaalik muuse coldoon mu ahayn wariyo keliya laakiin wuxuu ahaa samafale runtii waxaa si weyn ugu baahnaa guud ahaan dadka jilicsan ee reer soomaalilan gaar ahaan gobolka togdheer cabdimaalik xadhigiisa waxaa si weyn u tabay sidoo kale guud ahaan saxaafadda soomaalilan maanta waxay nooga duwan tahay maalmi kale aad iyo aad baan usoo dhoweynaa cabdimaalik kusoo dhowo in ma garanaysaa cabdimaalik muuse coldoon yani kaalinta dadka ugu jira in ma garanaysaa uu cafis u sii daayo u saamaxo waxaana weliba halkan ka canbaaraynaya cidda iyadu codka dadka ka doonaysa ee tiri ninka noocaasaan ka toogan lahaa ama waa toogan lahaa laga yaaba inaad adigu aad codka weydo oo aad istoogato waxaan marka koowaad waxaan leeyahay cabdimaalik kusoo dhowo magaaladaadii burco waxaan marka labaad u mahadnaqaya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan oo garwaaqsaday in uu soo daayay cabdimaalik cabdimaalik maaha wariye qura waa samafale dadkii samafalka uu waday in halkaas ay uga sii wada doonaa waxaan leeyahay kusoo dhowo magaalada burco ilaahay ka soo saaray jeelkii madaxweynaha soomaalilan aad iyo aad buu mahadsan yahay waxa weeyaan dee boy aragta ummaddu siduu maxay tahay ugu shaqayn jiray iminkana ilaahay baa mahadle waa ku soo dhoweynaynaa maxay tahay magaaladiisii burco iyo gobolkiisii aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa alla waana faraxsanahay ilaahay axad baan faraxsanahay waxaan u mahad celinayaa oo aan yacani aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha gobolka togdheer gaar ahaan reer burco ee sida diiran ii soo dhoweeyey ee isxilqaamay ay gartay inay muxuu ahay soo dhoweeyaan runtii yacani aad iyo aad baan muxuuahay ugu faraxsanahay waxa weeye waanad muxuu ahay mahadsan tihiin baarakallahu fiikum hore muxuu ahay shir jaraa'id baan u qaabtay waxa weeye waanan muxuu ahay mahadnaqay ciddii mahaddaa lahayd allaah baa ka kow ah ilaaha suurageliyey inaan xorriyaddeedii dib u helo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii ilaahay baa mahad leh yacani runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha soomaalilan mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo yacani ii fidiyey cafis madaxweyne waxaan leeyahay ilaahay khayra kugu abaalmariyo haddaad muxuu ahay taa ii garatay waxaan kaloo u mahad celinayaa yacani cafiska madaxweynuhu go-aankaa ku qaatay dadkii yacani muxuu ahay ku dhaliyey ee ku dhiirigeliyey ee u soo bandhigay waxaan u sheegayaa muxuu ahay dadweynaha burco iyo togdheer dee kolley waxa weeye bilay ahayd intii aan muxuu ahay ay socotay maxkamaddu iyo intii aan xidhnaaba waxa weeye waxaan idin soo gaadhayay cabdimaalik soomaalilan buu ka soo horjeedaa waxaaba aadka idiin soo gaadhayay cabdimaalik qarannimada ayuu ka soo horjeedaa soomaalilan yacani arrimahaas oo dhan buu ka soo horjeedaa horena waan u sheegay cabdimaalik kama soo horjeedo muxuu ahay soomaalilan waxa weeye waa wax muxuu ahaye wax u eeg la sameeyey oo dadka muxuu ahay loo muujiyey ama la dhexgeliyey si layga hor istaajiyo arrimo badan oo aan cadowga soomaalilan gacanta ku fiiqayay farta ku fiiqayay si arrinkaa loo khalkhalgeliyo ayaa waxa weeye la isku dayayay in ikhtiyaar shaksiya shaksiyaddeeda la dilo maxamed siciid gaxnug telefishinka caalamiga rtn magaalada burco